ururkiina maxaa loo aasaasay sababaha loo aasaasay maxay tahay sababaha loo aasaasay waxay tahay waddankan aan degannahay soomaalida dhibaatooyin badanay kala kulmeen qaybta saxaafadda iyo miidiyaha sidaas daraaddeed waxaan ku tashanay inaan urur samayno oo ku saabsan sida loola macaamilo saxaafadda iyo inaan kala hadalno soomaalida inay yeeshaan dad afhayeene dad u hadlo ayaga waa tahay goorma ayaa la aasaasay ururka markaa dhammaadkii 2016 la aasaasay laakiin project wax badan aan kusoo jirnay waxaan sameynay inaan horta soo raadino dadka loo baahan yahay inaan sameyno shuruucdan ku dhaqmi lahayn ka bacdi la aasaasay urur 2016 sannadood ayuu taagnaa ururkan markaasi Somali media group waddanka Denmark afartaas sano maxaad xoogga saarteen oo aad oran kartaan maanta ururkaasi wuu qabtay oo waa markaasi lagu ammaani karaya horta inaan kaaga sheekeeyo waayo ururada oo Denmark ka dhisan waddankan markii waalidiintan imaadeen xoogga waxay saareen jaaliyadaha iyo masaajidka iyo dugsiyaasha carruurta sida u joogno waddankan marka waxaa aragnay dhibaatooyin badan inay soomaalida kala kulmeen qaybta saxaafadda oo taasoo inay dad lala xiriiro oo aqoonin sida miidiyaha loola xiriiro oo hadhowtii siyaasad ahaan dadkaas loo isticmaalo يعني marka waddankan ka dhacayo doorasho ama markii la rabo in shuruuc cusub la bedelo in Soomaalida tusaale ahaan loo soo qaato oo qof Soomaaliya miidiyaha la keeno marka xoog waxaan saarnay bilowgii horta inaan Soomaalida u sharaxno sidee loola macaamil sidee loola dhaqmaa miidiyada taasoo ina isdiyaarisid horta intaada haadihin ina la hadashid taasoo keenayso ilaa saxaafadda markii kula soo xiriirayso ujeedii ka leedahay adigana markaa rabtid inaad saxaafadda la hadashid waa inaad ujeedo ka leedahay tan kale waxaan kula talinay Soomaalida maxay ahayd inuu qofka haduusan luuqadda Deenishka aqoonin inay saxaafadda ku adkaanayso inuu gudbiyo qofkaas wuxuu rabay inuu gudbiyo sidaas daraaddeed waxaan tagnay 5 magaalooyinka ugu waaweyn waddankan ururyaasha Soomaalida la soo hadalnay waxaan u soo bandhignay dhibaatooyinka miidiyaha nooga imaatay iyo sida loo xalin lahaa Soomaalidana wayna maqleen hadda kadibna waxaan ku ballanay intii saxaafadda lala xiriirin inay annagana loo imaado sida maxay ahayd ula talino oo u sheegno sida loola xiriiro taasoo ka mid yani in su'aalaha lagu soo diro inay intiisa waxa saxaafadda imaanin inay adil lagu soo diro sida u ogolaatay waxaan inay la sii gudbin marka meelahaas aan maxay ahayd aan ka shaqeynay bilowgii marka halkaas ku guuleysanana waxaan Soomaalida badankooda nala soo xiriiray waxay dhaheen shaqada inaa wax kale ku dartiin waayo taasoo ka mid inay Soomaalida waddankan degan qaybta carruurta la iska qaato inay u badatay inay Soomaalida laga qaado taasoo haddana aan faraala galnay oo la xiriirnay dad looyaryaal dad ku takhasusay sida carruurta la iskaga qaato iyo shuruucda loo maro taasna way noo soo gashay inaan Soomaalida ku wacyigelino waa tahay wuxuu yahay ururkiinu mid isku xidhaya dadka waddanka degan ee Daanishka ah iyo dadka Soomaalida ah si Soomaalida khaladaadka badan ee ay galaan iyagoo aan luuqadii aqoon iyagoo dhinaca xun maadiyuhu uu ka adeegsanayo dad badan oo la iska wareysanayo oo waxay doonaan ku hadlay iyagoo aan luuqadii aqoon waxyaabahaas oo dhan ayaad ka difaacdaan dadka aad u fududeysaan in markaasi hadal sax ay ku hadlaan aad kalena waddankan ururyaal badan oo Soomaaliya way jiraan laakiin ururyaashaas yani lama dhihi karo hal urura jiro oo danta guud ka shaqeeya haddii Soomaaliya yahay ururyaal badan oo magaalo kasta ururyaal leedahay laakiin ururyaashaas waxay leeyihiin ujeedo gooniye marka waxaa isku dayeynaa inay dadka la isku keeno oo hal urur oo Soomaalida dantooda ka shaqeeya inay la sameeyo annaka bilowgii iyo saxaafadii ku bilaabatay laakiin hadda sidii u eg tahay
waxaan bilaabnay inaa la xiriirno siyaasiyiin inaa samayno kursusyaal oo ku saabsan qaybta caruurta qaybta miidiyaha qaybta siyaasadda waddankan doorashaa ka dhaco 4 sanaba sida doorashaas looga qaybgeli lahay iyo maxaa loogu qayb galaa doorasho horta bilaawgii yacni mawduucyaal badanaa hadda ka shaqeynaa laakiin ujeeddadeenna bilaawgeed waxay ahayd in saxaafadda le aan ka shaqeyno waa tahay muddadii 4 sanadeed aad jirteen maxaad is oran kartaan ama caqabadihii ugu cajiibsanaa ee aad wax ka qabateen sida family baahi u qaba in la caawiyo oo kale caruur hooyo caruur laga kaxaystay oo kale dad ma garanaysaa iyaga la cunsuriyey oo kale waxyaaba noocaasa ma la kulantay intaa waqtiga ku jirteen aad ku jirteen hawsha qasab waa caqabadooyin waa la kulmaysaa laakiin annaka bilaawgii ujeeddadeenna waxay ahayd horta dadkeenna inaan usoo bandhigno waxaan soo aragnay ilan intaan ururkaan samaynin baaritaanan samaynay oo ku saabsan qaybta saxaafadda kow iyo qaybta caruurta laiskaga qaato dadkanayu bilaawgii wax yar waxay u baahnaayeen horta inay la qanciyo fikrad ahaan yacni loo sheego waxaan inay run tahay waxaan sheegayno kabacdinayu waxay bilaabeen dadkii inay kasoo qayb galaan shirarkeenna iyo kursusyaasheenna marka hadda sida u eg tahay dadka markii waynala soo xiriiraan waynala tashtaan halkaas guul weynaan ka gaarnaa isleeyahay waa tahay waxaa jira caqabado badan oo mararka qaarkood soo laalaabta oo ay ugu wacan tahay faamiliyo ku cusub waddanka oo yimi oo shuruucdii aan garanaynin arrimo badan oo isfahan la-aana ay ku dhacdo iyaga iyo qoyskii ilmihii oo waalidkii ugu hanjaba in uu la wacayo socialka ama dadkaas u wacaya haddii aan wax fiican loo iibin arrimahaasoo kale sidee waalidiinta ugu shabahdaan oo brograam ugu samaysaan oo u xalisaan oo aad jeceshiina uga qayb qaadataan dhinaciina horta waxaan samaynay horta anaga 5 magaalo oo waddankan ka mida aan tagnay magaalooyinkaasna waxaa u tagnay waxay ahayd horta inaa usoo bandhigno shuruucda caruurta laiskaga qaato maxay tahay sida brotocoolka loo maro maxay tahay iyo sidee looga hortegi karaa waddankan markii la baaro sida caruurta loo qaado qaladaad badanaa la sameeyaa qaladaadkaasi soomaalida keliya lagama sameeyey dadka caruurta laga qaato dhanaa laga sameeyaa soomaalidana dhibaatooyin ka weynaa jiro waxaa jiro qaybta luuqadda qofka hadduusa cabiri karin wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu rabo uu markasta turjumaan u baahan yahay qaybtaas dhibaataa ka haysato so waxaan dadka kula talinaa badankood haddii ay dowladda soo gasho familkiina marka ugu horreyso horta inaad la soo xiriirtiin sida idinkugu xiriirino qof waxaan ku takhasusay qofkaas wuxuu noqon karaa qof qaybta caruurta ka shaqeeyo ama qof looyare oo shuruuci yaqaano ilaan dhibaatooyinka badankood waxay ka imaataa bilawga ilaan isla markii caruurta lama qaaday waxaa la qaadaa markaa qaladaad samaysid waddankaanayo qofka lama baraayo wuxuu xaq u leeyahay waa inuu isaga barto waana muhiim qofka markii familkiisa iyo caruurtiisa lasoo galo waa inuu yaqaano shuruucdana yacni shuruuc sahalsan ma aha intaas oo paragraaf waaye intaas oo sharciyaa jiro qofkan hadduu taas aqoonin dhibaatooyin badan uu la soo kulmaa tan kalena dhibaatada kale weyn waxa waaye dadka bilawga dhibaatooyinkooda way qabsadaan lacalla haddii qof familkooda lasoo galo waxay isleeyihiin haddaad dhibaatadan dad u sheegatid ama hadhowtii wax lagugu caayo noqotaa inay hadhowtii eedda lagu saaramay noqotaa marka qofka sidaas daraaddiis waxay imaanayaan mar wixii laga gaari karin so anaga dadka waxaa kula talinaa bilawgiiba waa inaad raadsatid qof waxaan ku takhasusay oo yaqaano shuruucda sidii hadhowtii qaladaad aad u samaynin oo si saxna lagula dhaqmo waa tahay waxaa jirta in aad bixisaan bilad sharafiyo oo 4 sano aad jirteen aad xusteen idinkoo dadka dhiirigelinaya maxaad ka xusataan bilad sharafyada maxaadse ku xulataan markaad qofka bilad sharaf siinaysaan horta
sababta u sameyn waxay tahay bilowgii annakayo haddaan Soomaali nahay Soomaalideennaba ama dadka kale waxaan ka hadalnaa ceebteena iyo dhibaatooyinkeena laakiin qofna kama hadlo wixii Soomaalidu ku fiican tahay meeshii gaareen waddankaana hadda u fiirsatid 70% ama ka badan 30 sano ka yar yihiin waa dhalinyaro soo boqolkiiba 7 ha boqolkiiba 7 30 sano ka yar yihiin soo waa dhalinyaro oo waddankan ku soo koray ama ku dhashay oo school systemkooda soo maray oo heer sare gaaray hadda dadkaasna waxay u baahan yihiin dhiirigelin waxaa jiro ururyaal badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqeeya qaybta dumarka qaybta caruurta shirkadooyin badan oo Soomaali oo wax fiican sameeyaan dadkaas waxay u baahan yihiin dhiirigelin oo sidaas daraaddeed waxaan u sameynay awardskan sidii Soomaalida loo dhiirigeliyo oo la tuso Soomaalida waxa TV-ga kaliya ma aha Soomaalida wax badan ee waddankan ku soo kordhisay Soomaalida waxaan u baahanahay inaan isdhiirigelino sidaas daraaddeed u sameynay marka waxaan sameynaa 5 qayb ama 5 bilo sharaf oo la bixiyo 5taas bilo sharaf waxaan sameynaa baaritaan sameynaa dadka weydiinaa qaybta businesska meeqa shirkadooyin oo Soomaaliya jiro oo wax fiican sameeyay sanadkii la soo dhaafay ururyaasha ugu fiicnaa 2020 maxay ahaayeen qaybta sportiska qaybta tacliinta soo sidaas daraaddeed markii la soo wada ururiyo baaritaankaas la sameeyo waxaa ka dooranaa 5taas marka waxaan u soo bandhignaa bulshada Soomaaliyeed oo waddankan ku nool ayataana doortaan qofka la siinayo bilad sharafka wata marka sanadkiiba marba qabataan miya mise sanadkii 2 goor qaab noocaad u qabataan sanadkiiba maraan qabanaa sanadkii 2019 kan bilaabnay sanadkaana inaan qabanaa rabnay laakiin koronaha noo suurtageli weysay markii waxaan rabnaa markii koronaha dhamaado inaan qabano haddana insha Allah wata Scandinavianka ama meelaha kale ka baxsan Denmark ururkiina ma gaarsiin kartaan oo ma ballaarinaysaan qorshahaas ma ku jirtaan aad ballaadhisaan oo bila sharafta oo kale aad dadka Sweden jooga dadka Norway jooga dadka Finland jooga Soomaalida wax qabadka muuqda barnaamijyada ka hadla kuwaas ma gaarsiin doontaan bas leedahay wallahi ilaahay og laakiin anaka xoogeen hadda waxaan saarnaa Denmark waxaan rabnaa horta dadkeena inaan ka dhaadhicino inay wax fiican waddankan ka qabteen inaa isku dad nahay oo group-na loo arkin ilaan dadka Danish-ka markiina arkayaan Soomaali ahaan inoo arkaan reer hebel iyo dadkaasi nooma arkaan sidaas daraaddeed anaga waxaan isku dayoonaa dadkeena Denmark joogno horta inaan isku keenno inaan group noqono inaan dad la ixtiraamo noqono waddankan joogo kabacdi haddii heerkaas aan gaarno inaan ku keeni karno Sweden iyo Scandinavian waa la arki doonaa laakiin muhiimadeena hadda Denmark waa tahay doorashooyin baa dhacay Denmark ka dhacay ruuxantiina waxaad moodaa in marmarka qaarkood aad loo dhaliilayo leeyahay waxa ku dhex jirta oo kale qabyaalad dadkii oo kale isqa qaybinaya oo qof kastaaba musharax kastaaba uu reerkiisa urursanayo oo cod badan uusan helaynin halkaasna codad badan oo dad Soomaaliyeed ay bixin lahaayeen oo halkaas khasaare ku noqdo caqabadaha noocaas oo kale qaab nooca ayaad istiraadaan u xalliya horta caqabooyin way jiraan haddaan Soomaalina dhibaatooyinka ugu weyn oo haysto waa qabyaaladda laakiin annaka geeskaas kama fiirinayna anaga waxaa ka fiirinaynaa geeska Soomaalida caam ahaan ma gaarnay horumar iyo guur ma gaarnay hadda sanad 3 sano ka hor waxaa la doortay 7 xildhibaan oo Soomaaliyeed waa horumar weyn oo Soomaalida ay gaartay waddankan 7 xildhibaan inaan doorano haddaan Soomaali nahay annagu 20 dad 20 Soomaali inaan 7 xildhibaan aan doorano waa wax golaha deegaanka iyo baarlamaanka labada miya mise golaha deegaanka golaha deegaanka weli baarlamaanka lama gaarin laakiin awal waxaan haysan jirnay 1 ama 2 laakiin hadda 7 Somali waxay gareen baarlamaanka magaalooyinka soo waa horumar dadku waa soo ilbaxaya aad qabyaaladna way ku jirtaa laakiin
dadku waxa u malaysaa hadda way ka socdaan qaybta qabyaaladda waxay fikiro yaa maxay ahayd soomaalida magacooda meel fiican geynayo yaa horumarna siinaayo hadda 7 haddii la doortana insha allah xaaladdan way isbedeli doontaa 7 qofood hadda la doortay marka dambe la dooranayo waxaa la fiirinayo 7 qofood maxay u sameeyaan dadka soomaalida qof walbana horumar waa la gaaraa qabyaaladda maraa laga degi doonaa insha allah waa tahay beri dhexdaas gabadh baa social media aada loo wareejinayay oo warbaahinta denmark ay qaadaadhigayeen dad badan ay ka duubayeen wax gabadhaasoo lalahaa waa la celinayaa soomaaliya lagu celinayaa carruurteediina laga qaatay arrintaas xagay ku dambaysay gabadha carruurta laga qaatay soo ma haa wallaahi uu dambaynta ayada kolba sida uu ogeyn waxaa xabsiyaa lagu xukumay iyo inay waddanka laga tarxiilo laakiin wixii noogu dambeeyey oon ku ognaa waxa waaye weli lama tarxiilin waa tahay gabadha maxaa lagu haystaa markii aad eegteen ilaa maadaama warbaahintii tihiin urur aad tihiin soomaaliyeed waa maxay gabadha caqabadda lagu haystaa sidee wax u dhaceen xaalkeedu sidee uu ahaa sababta lagu haystaa maxay tahay waxaasoo dhan baaritaan ma ku samayseen oo ma isweydiiseen annaka qisadan markii ugu horreysoo maqalnay waxaan isku daynay inaan la xiriirno waxaanana laku yidhi waa lagu jiraa howsha dadaana ku jiraan oo sidaas daraaddeed saas uma sii gelinana waa tahay marka laga hadlayo barnaamijyada waalidiinta loo samaynayo wacyigelinta oo kale qaab nooca ayaad urur ahaan uga qayb qaadataan waa ka qayb qaadanaa adiga sanadkii 2 mar ama 3 mar aan samaynaa brograamyaal ku saabsan waalidiinta oon kala hadalno dhibaatooyinka waddankan ka jiro muxuu yahay ileen waalidiinta soomaalida haddaa u fiirsatid waa waalidiin rabaan carruurtooda mar kasta inay ayag ka fiicnaadaan oo carruurtooda meel fiican gaaraan laakiin sistamka waddankiisa fahamsanayn ileen waddankan waxaa carruurta la rabaa siyaa loo rabaa fikrado inay laga dhaadhiciyaa la rabaa si inay loo koriyaa la rabaa waalidiinta soomaalidana si kaliya rabaa so sidaas daraaddeed dhaqamadii baan iskeenaynin ileen waddankan waddan dimuqraati waaye waddan oo shuruuc kale ku dhaqmo waaye waddan fikrado kale aaminsan waaye oo mabda'yaal kale aaminsan waaye soomaalidan waxay carruurtooda waxay rabaa inay ilaahay ka cabsadaan inay diintooda haystaan inay wax bartaan marka waa muhiim waalidka horta waa inuu fahamsan yahay waxa laga rabo waalid ahaan maxay tahay iyo shuruucda carruurta ku saabsan iyo iskoolada ilaan iskoolada waa meelaha dhibaatooyinka badankood ka imaadaan waalidiinta waa muhiim inay iskoolka carruurtooda ay xiriir fiican la leeyihiin inay la socdaan iskoolka maxaa ka dhacaayo inay ka qayb galaan shirarka waalidiinta taasna waxay u suurta gelinaysaayo inay carruurtooda la socdaan waa tahay ma jiraan dallad urur ah oo ay ku midaysan yihiin denmark ururada jooga ee soomaalida والله تاحنا في شقينونا هذا ولي لما قارين دلada ku midaysan yihiin ولي لما قارين لكن bulshada Soomaaliyeed Denmark ku nool waxay tusaan inay u baahan yihiin urur saasan ilaan haddaan dhahno wadankan inaa meel fiican ka gaarnaa rabnaa inna la ixtiraamaa aan rabaa waxaa loo baahan yahay urur Soomaaliyeed oo adag oo siyaasiyiinta la xiriiraayo oo maxay ahayd dadka kale la xiriiraayo oo bulshada soo jeedinayo Soomaalidu waxaa loo baahan yahay in urur saasan la sameeyo waa tahay marka loo eego sanadii hore iyo sanadahan dambe qaabkii doorashadii hore ee Soomaalida codaysay iyo qaabkan haddeerto 7 qof ee Soomaalida ay soo bixeen oo aad ku sheegtay in ay guul Soomaalida u soo hooyata tahay farq nooce ah ayaa u dhaxeeya isleedahay maxaa sababay isleedahay isbedelkaas waxa hadda Soomaalida wadankan waxay joogaan adiga 15 sano 20 sano ama ka badan ay joogaan waxaana dhalinyaradu caruurtii oo iskooladii ka soo baxay oo jaamacadii ka soo baxay oo soo weynaaday oo hadda wadanka ka shaqeysanayo ururyaasha ka soo qayb galay sidaas daraadeed iyo horumar imaanayo
waxaan imaanayo in la fahmo wadankan siduu u shaqeeyo iyo waxa la iska rabo markaas Soomaalidu waxay ku qasban yihiin inay wada shaqeeyaan waa tahay marka loo yimaado urur waan ognahay Yurub marka la joogo caqabado badan baa jira oo ururkaasi marka la sameeyo kaga yimaada bulshada Soomaalida kale dadka negative-ka ah dadka aan jeclayn in horumar ururkaasi uu gaaro ururkaasi muddo jira ka bacdina iyaga dhexdoodiiba isqabta dhaqaale isku qabtaan waxay yiraahdaan reer hebel baa ururka u gaara qaab nooca ayuu dhisan yahay ururkiinu sideese aafooyinkaas oo dhan uga badbaadi kara waslada horta ururka intaana sameynin dhibaatooyinkaas inay jiraan waa ogeyn waa dhibaatooyin soo baarnay waxaan soo baarnay ururyaasha Soomaalida sidii u shaqeeyaan maxaa keeno dadka inay isqabsadaan maxaa keeno inay la kala tago hal sano laba sano kadib taasna diyaar u ahayn anaka ururkan intaana sameynin shir weyn aan qabanay oo dadka dhan u soo bandhignay inay ururkan la sameyn doono oo loo baahan yahay qof kastoo rabo inuu ka soo qayb galo dadkii rabeyna ka soo qayb galeen dadkaas gudahood waxaa laga sameeyay group ka sii shaqeeyo sida shuruucdu ururkan ku shaqeey lahaay kabacdina waxa soo haray hadda intayna joogto soo waa urur oo waxaas looga dhaqmin oo Soomaalida dhan ku soo jeedaan oo ognahayna inay dhibaatooyin keenayso haddii aan ka baro weyno dhibaatooyinka awal jiray sidaas daraadeedna ururkeena annaga lacag ma dalbano lacagta wax dhibaatada keenayo oo hadhowtii la dhahayo dadkan lacag ay ku shaqeeyaan annaga fi sabiilillaah ku shaqeynaa laakiin waxaan ognahay haddaan rabno inaa heerkan inaa meel fiican aan gaarno inay qaybta lacagtana la furi doono ilaa hadda annaga jeebkeena waxaan ka bixino waa Soomaali jacayl aan u sameynaa laakiin haddaan rabno inaa ururkeena usaan ka sii weynaado oo Soomaalidana sii caawiyo waxa loo baahan yahay oo dhaqaalo wata ururkiinu markaa 4.5 kuma dhisna 4.5 kuma dhisna haddii ku dhisnaa lahayna dhibaato male ileen dadka waxaa muhiim horta in la fahmo wax qabadka dadkaaga haddaa rabtid inaa caawisid waa muhiim inaad fahamtid sidai u shaqeeyaan iyo sidai u fikiraan so sidaas daraadeed Soomaalidii ururkan u furan yahay Soomaalida si rabaana loo shaqeynaa laakiin annaka 4.5 kuma dooran ma jiraan marka aad barnaamij qabanaysaan ama aad waalidiin u yeedhaysaan aad barnaamij wacyigelin qabanaysaan ma jiraan caqabadaha sida lambarada sirta ah ee qofka la doonayo inuu markaasi meesha joogo ama goobta joogo si wax loogu qabto ay yiraahdaan lambareedu kuma siinino kale sidoo kale ay yiraahdaan lacag bad nagu qaadanaysa arrimahaas oo kale marmarka qaarkood ma idinka hor yimaadaan annaka toos uma arkin dhibaatooyinkaas soo ma dhihi kari waa wax annaka toos lagu yiri waxa gadaashin laga sheegay ilaahay og laakiin annaka toos waxaas kuma dhihin waa tahay marka ururkiinan waxa uu ku guuleystay isla markaana qayb lixaad la ka qaatay sidii dadka Denmark ku nool waa mediegruppen For Somali Denmark in markaasi laydin soo maro idinka kaba soo qaad meediyaha ama TV-ga ama raadiyuhu markuu doonayo inuu cid waraysto qof Soomaali ah toos uma aadayo idinku soo maraa miyaa dadka badankood annakina soo maraan waxaa isku daynaa inaa horta aan kala hadalno ujeedada interviewga loo sameynayo maxay tahay maxaa looga baahan yahay su'aalaha in loo soo diro su'aalaha inaan ka caawino inaa dhahno intii journaalka loo gudbin waxaan inaa arag akhrinaa rabnaa sidaas daraadeed tan kalena oo ku guulaysanan waxay tahay saxaafadooyinka Danish-kuna la soo xiriiraan haddii rabaan qof Soomaali inay la hadlaan annakana markaas waxaan raadinaynaa qofka ugu fiican ay la hadli karaan waa tahay marka arrintaas bulshada Soomaaliyeed way soo dhaweysay aad baydin kala shaqaysay ayaan filayaa marka sidoo kale marka laga hadlayo waxaa ka dhisan Denmark oo kale
دور مقالة أفر مقالة يكهول قلاص وما أوركينو ما شن مقالو شنتين مقالو ويه نوحواي كوبنهاجن أولنسن أوغوس ألبو يأسبو أنت بحفيسيدي كفر صوما مركا ما دادا نقانات جوجو ها مركا داد بيدين شوغا ماشي ها مركا برنامجyada wacyigelinta iyo waxa markaad ka sameeynaysan iyaga idin fududeeya هذه marka rabno inaan qabano xafladooyin ama inaan qabano shirar inoo suurta gashaan waxay dhacda badanaaba in caqabado ay la soo gudboonaadaan dadka jooga Denmark Norway oo kale waxa ka dhacday in masaajid la isku qabsado ay Soomaali isku qabsato reero iyo qabiil iyo waxyaabo noocaas aad looga sheekeynay oo beedkii Ilaahay la isku qabsanay Denmark arintaas oo kale ma la qabtaa oo ma la isku qabsadaa masaajidada iyo waxyaalaha la halmaala annaka kolba ma arkin masaajidda la isku qabsanayo laakiin waxaa la maqlaayo masaajidada qaarkood waxay ku furan yihiin reer hebel laakiin annaka sida u aragnaba qof kastoo la xiriirno oo rabno inaan la shaqeyno aad inoo soo dhaweeyaan soo annaka dhibaatooyina aragna male laakiin أنا واحد لي أنا كسومال هدان هاي مركز وحن تحضرنا أما وحن فوق استثارنا بباتوين كن لكن ما لها في عن سومالي ذا آدي في عينهن وذا شقين في عن تلاقي ما هذلو سو أنا كمساجد ذي ووحل وحن لكن أنا وحن توصل أكمل واضح هدر عذر كي كوفيد 19 باص صعدة اللوك دون بالجري sanadkii 2020 ayaa wali aan dhamaan oo habeen dambe gabagaba marka laga hadlayo waxbarashada ilmaha oo kale waqtiyadan oo kale saameyn weyn bay ku yeelataa dugsiyadii sare ardaydii badankoodu waxay joogaan guryaha casharadii bay u baahan yihiin in laga caawiyo ardayda noocaas oo kale ah maxaa urur ahaan aad u qorshaysteen waalidkase maxaad kala talisaan ardadaas iskuuladooda iyo macallimiintooda u sameeyay jadwal ama program u sameeyay sidii wax loo bari lahay waxbaritaankana badankood wuxuu ka socotaayo internetka so annaka wax uma qorsheyn marka laga hadlayo wacyigelinta waalidka waayo caqabadaha jira waalidka ay kala kulmaan ilmaha maadaama idinku urur tihiin oo aadna dhinaca wacyigelintana aad uga shaqaysaan kaalin noocaayad ka qaabataan maadaama xanuunka coronavirus uu saameyn ku yeeshay bulshada qaarkoodna Soomaalida uu ku dhacay sidoo kale meelo badan oo wadanka Sweden Norway Finland meelo badan dadka Soomaaliyeed ayaa dadka caawiya dadka kaliya ah xanuunsanaya xanuunkan ku dhacay caawimo ayuu baahan yahay dadkaasi qaab noocaayad arrimahaas oo kale u shabaadaan u soo diyaar garowdeen magaalo oo Aarhus la dhahayo adii hadda samarkii duqa magaaladu wuxuu ku dhawaaqay inay dadka oo coronavirus laga helay haafkooda inay Soomaali ahaayeen marka waxaan bilawnay inaan baarno hadalkaas uu dhahay oo nala xiriirno oo dhahno sababta saas u dhahdo maxay tahay ilaa cudurkan cudur Soomaali kaliya ku dhaca ma aha waxaan la xiriirnay saxaafooyinka waxaan la xiriirnay TV stationyaasha siyaasiyiin kale siduu waxaas u dhihi karaa iyo waxaan rabnaa inaan aragno baaritaankan sida loo sameeyey maalintii ku xigtuu raaligelin ka bixiyey saxaafadooyinkana waa lagala hadlay inay waxaan qalad ahayd in Soomaalida laga sheegay so case-kaas hadda Denmark ka dhacay case-kaasna si fiican Soomaali ahaan u xalinay ilaan dadkii dhan duqaas magaalada way kasoo horjeesteen waxay dhaheen waxaan in Soomaalida laga sheegay ma ahayn waa tahay baaritaan miyaad samaysay markaas sidee ku soo ogaateen arrintan been tahay waxaayo xaq u leedahay Denmark markasta oo la dhaho oo baaritaan la sameeyo waa dalba karta in baaritaankaas lagu soo diro so anaka waa la xiriirnay waana loo soo diray waxaan aragnay wiigaas la sheegayo Soomaalida dadkay ku dhaceen haafkooda inay ahayd inay 1000 qof oo Soomaali la baaray oo dadka kalena intaasoo
laga baarin yani deenishka kun qofood camal xataa lagama baarin sidaas daraaddeed haddaa kun qofood oo soomaali aad baartid inaa ayaga cudur ka heshid aaday u badan tahay haddaa 100 qofood dadka kale ha ka baartid sidaas daraaddeed waa la xiriirnay waxaan ku dhahnay waxaan camal xataa inaad soo bandhigtid xataa ma aha haddii run tahay ilaan hadhowta dhibaatooyin aad dadkaas u imaanaya inaad dhahdid oo soomaalida keliya aad baartid raalligelinuu ka bixiyey wiilka soomaaliga oo xisbigaas ku jiran uu bedeshay waa tahay marka aynu ka soo noqonno aynu ku noqonno isla qodobka ah xanuunka iyo saamaynta dadka Soomaaliyeed waxaa jira dad waayeela oo kaligood jooga waxaa jira dad singala oo iyagu kaligood nool oo iyagu kali ahaan jooga oo ruuxantii u baahan caawimo haddii xanuunkana soo rito aan waa ogtahay oo dee wadankii lama joogo qof caawinaya ma jiro qof kastaaba waxa weeye marka xanuunsatid waxaa leeyahay gurigaaga joog gurigaaga iskaga qofa halkaas ka joog qofkii waa ku dhiman karaa naqaskaa qaban karaa cid ma haysto telefoon laga yaabana wacan karin cunnadii ayaa waxay tahay ku tahay dhib inuu soo iibsado maadaama la yidhi bannaanka ha u soo bixin oo ha aadin dukaamadii maadaama ay xanuunsan tahay dadkaasoo kale qorshe ma loo sameeyo ururada Soomaalidu ma sameeyeen idinkuse ma samayseen aad ku caawinaysaan aad cuntada u soo iibinaysaan sida Sweden oo kale Norway oo kale Finland oo kale dhalinyaro badan ayaa u kacay oo waliba aan ururo ka tirsanayn idinka maxay idinku qorshaysan arrinta annaka qaybtaas qaybaan ka shaqeyna ma aha laakiin urur Soomaaliyeed oo ka shaqeeya qaybta caafimaadka jiro ururo kale oo Soomaali oo ka shaqeeya oo arrimaha bulshada ka shaqeeya jiro Soomaalidana inta aad iyo aad u fiican yihiin in isku caawiyaan soo waa la caawiyaa qofkii loo u baahdo caawitaan uu helayo waata marka urur baa jira dhinaca caafimaadka u qaabilsan oo caawiya dadka xanuunsanaya dadka corona ku dhaco loo qorshay ururka maxaa la yiraahdaa magaciisa waxaa la dhahaa Somali Sunnis Fobunalaha cudurkan bilowgiina markii la sheegay waxaan wareysanay dhaktar ururkaas ka mid oo Soomaaliyeed oo u sharaxay Soomaalida cudurkan wuxuu yahay iyo sida looga hortagi karo waa tahay waa soo gabagabeena waqtigiiba maxamed inuga gabagaba maxaad jeceshahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Denmark inaad u fartid halkan adigoo fursadda ka faa'iideysanaya dhanka waxbarashada dharka arrimaha qoyska dharka khilaafaadka waalidiinta iyo aabayaasha dhanka isfahan la'aanta maxaad jeceshahay in halkan fariin ugu fartid maadaama aad ka tirsan tahay ururka media group ee wadanka Denmark أنا waxaan Soomaalida Denmark joogto la kali lahay ina wada shaqeynteena aan ka shaqeyno ileen wadankan ku nool nahay waxaan loo arkaa group ahaan loo arkaa Soomaali ahaan loo arkaa dadka reer hebel looma arkaan sidaas daraadeed waa muhiim ina danta guud ka shaqeyno oo la iscaawiyo anintaas Soomaalida Denmark joogto la kali lahay maxamed kaafi oo barnaamijka qoyskayga qayb qaadanaya caawa ayuu ahaa kaasi intaas ayaan ku soo gabagabeynaa waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo horteen anigoo cabsama shibiinana waad la socodsiinayay For Somali speaking community xaqiiqdoon TV meelo badan oo social media ayaad naga toos noogala socotaan maxamed kaafi waan kaaga mahadcelinayaa guddoomiye mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waqtiga qaaliga aad siisay aniga maxamed waxaan leenahay dhammaantiinba nabadgelyo